duqeydi hortay hadleen baa inay sheegeen afurkan waa afur ku saabsan maxay dhihi jireen doorashada lagdheera hadduu ilaahay raalli ka noqdo na soo aadan waa sida la inay sheegay waxaa ka laaban waa saddex bilood oo qura marka hadduu ilaahay yiraahdo dadkana talo unbaa un talo adaa ku nool mooye iyada kuguma noolaa la yiraa talo adigaad markaad tashato unbaa dan gaartaa intaa anaga tashan haynana ragna wuu un tashan hayaa marka meejan talaa la rabaa adduunka maantana waxaa maamulahay waa dhallinyaro afgembi kasta oo dhacahayo aniga inala hadlahayo sanka waxaa iga soo duray halkan isoo fariisay waa dhallinyaro waad ogtihiin inaan ani laftayda aan fallaaga ahan dhinac u socdo laakiin waxaa sanka iga soo duray halgambarkan aad isoo fariisiyey waa dhallinyaro maya ha iska dhirfo duqi dhirfi ha dhirfe duqi waaba lahaga hayaa maxaa dhirifkiis haa marka duqa wiilkiisaa ka adagoo soo kaxayn haya meel uroo marin hayaa marka nimayo nimankiina dhallinyara sababto marka hadda saab bidax iyo midig fiiriyo dadka xooggiisa 90% dadka meja fadhiya waa dhallinyara muhiimaddana dhallinyaro eegadan ku soo harta haa saahada markaan u eega dhallinyar wax maqanba male ilaa dhallinyartan waa idin aabayogooda anaa kulli wada garanaya haddaad fiiriso banaanay wax yar baa ka maqan haddaad fiiriso midoogaasha intaan hadda reerkan hadda aan la kulanay wixii degi jiray qarib waa la wada joogaa marka nimayo ragga aqliga iyo waxna fahmay ee hadda kenya dhex galay ee maanta maaju wax u dhacahaya kala garanhaya una baahanbo inay samaystaan sababtoo duqa aw ina kadiya hadaa ina kadiya goombaan meejan hadaa isku salaan wara kadaan ina kadiyaano kadiya muxuu ka warrama hadda dowladdi wax muxuu ka sheegi kara hebelebel haddaan tirinno ragga u baahan dowladnimo ee la rabo wax inuu dhisto ee la rabo inuu juhdi galo ee inuu xoog geliyo la rabo waa idinka sababtoo hadhow dadka ofiisaha hor tuurnaane kabarbu u baahnaane ma aragta meejan baan wax ooga baahanahay hal ila qabta dhihi ee hadda duudka ku aaran waa idinka marka idinkii waxaad dhacsataan baad leedihiin idinka waxaad dhacsataan yaad leedihin waxa la dhacsanna meejan col ma aha waa unsa sabasho meeshan anaga hadda caawo tala ahaan baan iskugu imaanay laakiin hadda hataa labadan reer ee caawo inta iskugu imaadeen keliya gambar ma keeni karaan maxaa ma keeni karaan marka waxaa la rabaa inaan walaalaha anaga kala cowlihanka iyo kona ma aragtay ajnabiga nala degan wadanka cowlihanka kalo raacaliga meel la dhaafaa inayna jirin maashan cuqdad male xiqdi looma baahno ninkii governaga oo sinkishu ahaa wuxuu dhahay baasha saad u furugeynays u furugeynays u furugeynays haddaad laabta aada u sii geliso way naga gashaa been maaha laakiin wuxuu dhehe ka hindhisooda hal iska tufo waana dhab haddaan sii raacay ani naftayda wax fara badan oo igalgalay baa inaan hindhisooda dantun ay kugu qasbi baa iska jirta sababto la baktin haddii aad hindhisoon wayse marka ani waxay ila tahay ragga u baahan dowladnimada ee u baahan inay ma aragtay ofiis ayaga siday rabaan ay u xiri karaan ay u furi karaan ragga u baahan waa idinka duqeyda hadda alaari iyo banaanay iyo takojo iyo taataagan waa un dad un ma aragtay in la biilo rabaan dadka inuu usoo shaqeeya oo biilo rabo waa idinka in eegadan la istaago oo si rasmi ah intay loo istaago nin weliba surwaalka uu kor u jiito dhallinyaradana waxay ku fiican tahay waxbaan qabanayna hadday dhahaan ayaga waxooda waa fofri idinka wixiina wax dambo waaye oo macnaa dowladnimada hadday dhismato dambo waaye mooye hadda maanta han dhaawato laba kun gacan igu ridiyo shan kun gacan igu ridiyo ma aha mustaqbalka idinka hadda aad ku xisaabtamaysaan hadalkayga kulli wuxuu aadisan yahay dhallinyara sababtoo waxaan eegayaa boqolkiiba 99 dadka meeja fadhiyo waa dhallinyaro muhiimaddana hadda waaba dhallinyaro iyo bilcaan ninkay qaadaan dhallinyar iyo bilcaan ninkay qaadaan waa obvious ninkaasiitu ilaahay u diida mooye gambarka uu soo geli marka ani waxay ila tahay